وفدiga سلطان مصطفى محمود أوسيد ayaa laga hortagay duuladka deegaanka Caynaba halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen wax garad odayaal ururada bulshada iyo qaybooda kala duwan soo dhaweyntan ayaa waxa ahayd mid ay duuladka Caynaba ay ugu tala galeen in ay ku soo dhaweeyaan suldaanka wafdigiisa wafdiga ayaa waxay u soo galbiyeen gudaha magaalada Caynaba iyaduna shacabka aad ay ugu garaaciyeen shacabka deegaanka Caynaba waxayna suldaanka u rajeeyeen inuu xilka Ilaahay u fududeeyo munaasabadaasi ayaa waxa ahayd mid si weyn looga dareemayay socodkii dheeraa uu suldaanku ku soo maray magaalada Caynaba iyaduna dadka iyo ganacsatada iyo ciid kasta oo halkaasii u soo banaan baxday soo dhaweynta suldaanku ay u hambalyeynayeen wafdiga ayaa waxa ay ka soo gudbeen magaalada Caynaba iyaduna sidoo kale ay soo mareen deegaanka oog waxaana halkaasii sidoo kale lagu soo dhaweeyay wafdigan ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaaran sidoo kale kula kulmeen dureedka Guumeys ee xarunta gobolka Sool iyaduna ay dad aad u fara badan oo isugu jira odayaal ganacsato culimaa u diin iyo haldoorka bulshada gobolka Sool ay u soo baxeen duuleedka deegaanka Guumeys iyadoo halkaasina uu si weyn ugu gacan qaaday odayaashii iyo waxgaradkii halkaas isugu yimid isagoona mid mid u salaamay dadkii halkaas isugu yimid ee soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanayay munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxa ahayd tii ugu ballaarnayd ee gobolka Sool sidaasi loogu soo dhaweeyo isim ka mid noqon doona isimada deegaanadani socdaalka ayaa halkaasii ka sii socday waxayna waxgaradkii iyo odayaashii hoggaaminayay suldaanku ay gaadheen deegaanka degmada Yaguuri ee gobolka Sool halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxa aana halkaasi uu kala kulmay suldaanku inuu u dega dadkii shacabka iyagoo laamiga hareerihiisana roog u dhigay kaasoo ay sacab iyo sawaxan ay ku soo dhaweynayeen gaadiid boqolaal kor u dhaafiyay ayaa duuleedka iyo gudaha magaalada Ceyriyoon ay mar kaliya la noqotay munaasabadan soo dhaweynta ayaa reer Yagoori waxa halkaasi kala hadlay suldaanka oo u mahadceliyay sida weyn ay u soo dhaweeyeen sidoo kale suldaanka ayaa halkaasi waxa ku wehelinayay xilligii uu ka hadlayay garaad jaamac garaad Ismaaciil soo dhaweyntan ayaa waxayd mid si weyn ay u filayeen guud ahaan dadka gobolka Sool iyadoona maalmahani qabanqaabada suldaanku ay ka socotay maalinta baritaana lagu caanushubi doono oo wafdigaasi ayaa waxaa loo soo gelbiyay deegaanka Tuula Samakaab ee gobolka Sool iyadoo halkaasina caleemo qoyan ay la istaageen dadka deegaanku waxaana halkaasi lagu arkayay haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Tuula Samakaab oo si weyn u soo dhaweynaya soo dhaweyntan ayaa sii socotay waxaana loo sii gelbiyay suldaan Mustafa Maxamuud Awseed magaalada Arcadeeye ee gobolka Sool oo ah deegaanka lagu caano shubi doono maalinta berita boqolaal qof ayaa halkaasi isugu yimid iyo gaadiid tirabeela oo aad u furan badan soo dhaweynta deegaanka Arcadeeye uu kala kulmay suldaanku ayaa waxa ahayd mid si weyn uga duwan deegaanada kale aan soo maray iyadoo halkaasina ay u dhowdahay madasha lagu caano shubi doono suldaanka maalinta berita balliga duuleedka Arcadeeye u dhow waxayna dadku si weyn ugu sacabatumayeen xilligii aan dhex maraynay waxaana ay ahayd soo dhaweyn mid aad u sarreysa fardaha ayaa hareere socday suldaanka kuwaasoo ay ku soo dhaweynayeen dadka deegaanka Arcadeeye iyo madasha loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo suldaanka iyo soo dhaweeyayaashii oo ka qayb qaadanaya ay socod dheer ay ku mariyeen wadada dheer ee ku taalla bartamaha magaalada Arcadeeye ee xarunta gobolka Sool iyadoona suldaanka loo gelbiyey hoyga uu ka degi doono magaalada Arcadeeye geesta kalena dadkii la socday ee marti sharafta ahaa si weyn halkaasi loogu leexiyey madasha ay ka xidhan tahay caanashubka berita goobta ay ka dhici doonto munaasabadda Arcadeeye ayaa waxa ahayd mid si weyn u soo jiidatay dadkii ka qayb galayaasha ahaa iyo dadkii isugu yimid halkaasi ee sharafta lahayd ay u soo dhaweeyeen suldaankooda suldaan Khair Sultan Mustafa aad iyo aad baan ugu kala mahadcelinaynaa dibta idinkaan quraacanin aad isu taagteen suldaankiina soo dhaweyntiisa aad baad u mahadsantiin salaadiinta sharafta leh ee halkan maanta isugu timi ee uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Ismaaciil uu hoggaaminayo oo ah brotokoolka soo dhaweynta ee gobolka Sool gudoomiyaheeda iyo garaadkooda ayaan ku soo dhaweynayaa inuu kelmaddiisa yidhaahdo
وأنت ومعرفة الحدوين رؤى هدينا لها الشعب قبل قصول وحنانا قصول رؤيدة سودانكا سودان مستفيد محمود أوسيد وحنانا قلنا سودان سودان هو باركولين لحي وحنانا قصول رؤيدة قريبا وحنانا قصول رؤيدة ماشي سودانكا كأحي وعلى مانتا وفتي بالعرين ودخرة وككرة إيمان يشنط الصوماريات وين ودي يا الكرو وين ناسين دخل كأنه سلطان كان وحن كبر يا إلهي وخلق سلطان كي تلكي سي تلكي سوافع وحن كسر دولية عدل واسع الله واسع عاشو واسع فرعد الله ناي برك السعود وسلطان أنا وحن كني من قبل ككركا ما قال ماذا حد يساع قرنا وشبنا وسع ذو السماء وسع الصوماليا هل كان سام وشكا كوكب سمي هل كان سام وكسر كوكبني مدش عشان اللي حشمة شاس كدوانا فرديني وحن الله إن أنا شوفك أقول كان كذا عايز فعلا إن السود واو مرة بس السود واو مرة سد على السود واو بحسين عطاش آدي عند بحسين تين كنت وحن عاد وهو فرح سنة هاي سد عاد أمي دي سنتين أما أمي دي سنتين سود وين تيجي هي مثلا لو هناك هي خير كاتش غير إنسان وحن إلهي من كبر يا سد عاد ما أنت أمي دي سنتين قلنا تني لها أمي دي يوم إن قلنا تني لها هي قعد سمر يوم إن مثلا هي ولاقي ومتى صوم على دموك النقطان أجاتي غير صور وأدق له يغانو وأنا أدق سوتشيرين أه ما تقعنا عين ولاقي يوم خير كلو أرضو ولو دقدقو مركا إلهي وحن قم حديني سبحانه وتعالى شكرا كل هذا عصر من نبطياني وحن آل مفاق سنة يسودوين كان وناك سنة دي سميسين عبد الكريم نولول سومالي تشانل مقالة الله سعانوت.